daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan khayrtana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha haweenka ood alaba ka daawataan TV-ga caalamiga Sub TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti oo ay gala qayb qaadan doonta barnaamijka agaasimo waaxid ka wasaaradda waxbarashada ee dhanka waxbarashada wasaaraddaasi waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland ayaan Xaaji Yuusuf. Waxaan jecelahay marka hore inaan ayaan kusoo dhaweeyo barnaamijka iyo weliba istuudiyaha ay igula sugan tahay ayaan kusoo dhawow. Aad iyo aad baan usoo dhawahay Sub TV, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Alaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaan waa mahadsan tahay, balse magacaaga waan sheegay ayaan baan ku dhi ayaan Xaaji Yuusuf. Kole ina way ku garanaysaa ina kuma garanayso, balse su-aal baa isaaran oo waa tuma ayaan waxaan ka wadaa taariikhdaada iyo halkii aad ku kortay kusoo barbaartay inaad nala wadaagto anigii daawadayaasha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa saad soo sheegtay, waa ayaan Xaaji Yuusuf Cabdullaahi, agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gender-ka. Runtii waxaan waxbarashadaydii aan ku bilaabay maxadan kasoo bilaabay dugsiyadii hoose, maxadka Sheekh Madar ayaan ka bilaabay. Markii dambe maxadka Cismaamul Cafaan ka baxay dugsigii sare, waxaan ka baxay dugsigii sare Al-Jasiir Secondary School. Waxaa sidoo kale aan ka kala baxay jaamacadaha, haddaan soo koobo jaamacadaha Adna, Hargeysa iyo jaamacadda Galusi University. Waxaan waxbarashadii kale aan ka bilaabay Nairobi University, aniga oo ku dhigan jaamacadda Hargeysa. Waan ka xanuunsaday, waan dhamaystirin, laakiinse waxbarashadayda guud waa intaa. Tababaro caalami ah waxaan oo ku khuseeya arrimaha genderka ah waxaan kusoo kala qaatay dalka Uganda iyo dalka Nairobi, xarunteeda Mombasa. Waan kusoo qaatay mid Somaliland marka la eego shaqadeyda, goobo farabadan oo kasoo shaqeeya jiraan, laakiinse iminka tan aan jooga oo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo iminka loo bedelay, waqtigaasna uu ahaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. 2017-kii bishii Abriil 17-keedii ayaa la isoo magacaabay xafiiska oo kolka hore ahaa qayb ahaa, ayaa markii dambe wasiir Samsam Cabdi Aadan ay ka dhigtay waax inuu noqdo si uu ugu shaqeeyo guud ahaan waxbarashada gabdhaha Soomaaliland. Waa hagaag waxaan gudagali doonaa barnaamijkeena ayaanay intaasi taariikhdaadi hayno haato. Mawduuca aan kaga hadlayna waxa weeyaan doorka ay wasaaradda waxbarashadu ee dhanka gabdhaha, door intee le'eg bay wasaaradda waxbarashadu ku leedahay waxbarashada gabdhaha? Wasaaradda waxbarashada waa wasaaradaha dalka marka la eegay wasaaradda kaliya ee horta department ay u gaar ah dhinaca waxbarashada gabdhaha. Marka la eegayo waxbarashada gabdhaha, waxaa laga qayb qaadan karaa kolba halkay u jiifta baa la doonayay in kor loo soo qaado. Hadday noqonayso hablihii la dhiirigeliyo oo lagu dhiirigelinayo waxbarashadoodii halka ay kasii wataan, hablihii waxbarasho soo dhamaystay sidii ay ka shaqeynayay wasaaradda sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo dhiirigelin lahaa, sidii hablaha iyagu ku jira laftarkooga waxbarashada looga saari lahaa. Hablaha qaarkoodba waxaa haysta dhaqaale la-aan ama goobta ay wax ku baranayeen oo aan ku habooneyn. Marka la eegayo dhinacii dhaqaalaha, marka la eegayo inantu ama dhaqaalihii iyada oo aan haysanin oo reerkoodii oon awoodin ayaa iman karta, ama reerkii awooda ayaa laba jaamacadood halkii gelin lahaayeen inankii inanti, ayay inankiina dibad u dirayaan oo lacagtii faraha badnaa ku bixinayaan, inantiina ay odhanayaan guriga iska joog. Inantu oo waxbarataa waxa weeyaan inay ibtilowday ma ogtabay aaminsan yihiin. Marka anaguna taa in badan ma runtii ka jawaabnaa, oo waxaan idhaahnaa habluu waxa bartaan, waayo inanoo waxbaratay waa mustaqbal dhan waxbartay, inanoo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Hal ku dhigiyaan u samaynaa, aanu ku dhiirigelinaa inay habluhu ay hel leeyihiin mustaqbal oo ay wax ku baran karaan, oo ay ka mid tahay haddaad dugsi dhexe dhamaysay dariiq aadoon ka baydhin, hablow dugsi sare bilaaba, tacniinta inoo bineeya, dadaal jaamacad ku gaadha, dantii bulshadiina eega. Yacni inantii waa inay hana yeelataa ay ku geliso iskuulkii primarygii, dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare, ilaa jaamacad ay ku gaadhiso. Hal ku dhigiya noocaasa baa loo sameeyaa. Hablaha laftarkoogiiba iyaga
raba inay waalidiintii inay kaxeeyaan iskuulladii geeyaan sad ka warqabtaan. Marka la eegayo waxbarashada aasaasiga ah horta waa free oo lacag lagama qaado, laakiinse marka dugsiga sare imaadaanba inta badan waxa ku dhacda inantii inay awoodi u kari weydo inay iska bixiso fiigii dugsiga sare. Marka intana soo gaadha habla ah ee raba inay mustaqbal yeeshaan ay waxbarashadooda sii wataan, iyo inta aan ka war haynin xafiiskan jiraba waxaa jira dhammaan guud ahaan gobollada dalka, gaar ahaan gobollada waaweyn, xafiisyaa nooga furan oo active ah oo shaqeeya. Xafiisyadaasi waxay doonaan inay hablaha inay maraan iskuullada, deetana waxay soo eegaan inantii maxay uga baxsay waxbarashadii, ma waxay rabtaa inay guursato oo ay ka hadho, ma waxay weyday dhaqaalaha iskaga bixisay iskuulkii, ma waxa goobta ayaan ahayn goob ku habboono inantii ay markii soo geliso iskuulkoo kale ama klaaskoo kale soo geliso goob ay ka khajali karto ay tahay. Marka ma inanta laftarkeediiba markay meeshii joogto inta badan hablaha waxaa ku dhaca academic yearka sanadka 315 xisadood ayaan psychologically maskax ahaan aanay wax u baranba. 315 xisadood waxaa keena inantu inay bishiiba aanay dhiganin xiisadaha qaarkood. Marka si ay wax u barato waa in la helaa xiisadaheeda waxyaala kaabaya gelihii dambe oo kale inantii psychological ahaan uma dhigato baan kuuha ma barato. Sababtay u baran weyday waxa weeyaan in inantii bishii oo kale inaanay maxaaday dhiganin maxaaday 7 cish oo kale oo ka mid ah ama 5 cish oo ka mid ah ama 3 cish oo ka mid ah inaanay psychologicalka ahaan aanay dhiganin. Marka si ay inantii waxbarashadii anaga muhiimaddu noo koowaad waxa weyaan inantiina waxbarato oonay klaaskii macalin fasax iyo meel baan tegaya inaanay odhan. Marka waxaan u sameynaa qol u gaara hablaha oo ay wax ku bar muxuu ahaa ay tegayso qolkaasi suuliyaddan buu leeyahay, fadhigiiba u yaala, wuxuu yaalaa muraayadiiba u taala, yacni inantii habiya si ay waxbarashadii dib ugu soo noqoto oonay waxbarashadii marnaba aanay uga dibdhicin. Waxaanu siinaa sanitary kit baa la siiyaa oo si ay u joogto iskuulkii oona iyadana aanay uga tegin, gaar ahaan miyada ayaa xoogga la saaraa maadaama magaaladii wax walba ay la heli karayo inantii wax walba ay heli karayso suurtagalna u tahay inay wax walba heshaa. Waxaa dhici karta inay inantii waxbarashadii uga habsaanto ama uga daahdo in waalidkii ay ku khasbaan inay gurigii soo hagaajiso. Si laga wada warqabana habluhu waa double shift weeyaan, inantii dhinacna gurigii bay ka hagaajinaysaa dhinacna waxay doonaysaa inay wax ka barato. Marka wax weeyaan labadiiba sida iskugu wadi kartaa, marka waalidkana u tagnaa ka dhaadhicinaa in allaale intii aan gaari karayno waalidka waxaan u sheegnaa, haddaanu TV-yoga uga sheegayno iyo haddaanu toos ugu tegaynaba in inantii aanay waxbarashadii iskuulka aanay ka habsaaminin oo ay waxbarashadii usoo dirto si ay maxaaday uga qayb qaadato klaasyadii oonay klaasyada hore aanay u maqnaanin. Waayo hadday klaasyada hore maqnaato dee imtixaankiina waxa weeyaan waxyaalo badan baa ka maqnaanaya. Waxaa jirta caqabado haysta oo inanta lagu cadaadinayo in iminkan kastoo laga gudbay magaalooyinka laakiinse waxay ku sii harsan tahay miyada, caqabadaasoo ah in leeyahay inanta waxbaratay inay ibtiloodoomi og tahay oo laleeyahay inantii iska joog gurigiyo waxba ha baranine, ilaa haddaad waxbaratay hadhow aad guursanaysaa kol haddaana dalkiiyo dadkiiyo naftaadaba aanaad dibna anfacaynin iska joog lagu leeyahay. Waa caqabadaha jira weeyaan haysta bay ka mid tahay inantiiyaduna guur degdegi ku dhacay waqtigii waxbarashada iyada laftarkeedii oo aan haysanin gabadh macalimad ah oo ay ku dayato. Marka waxa weeyaan waa in gabadha maadaamana haysanin gabadh macalimad ay ku dayato waxaanu soo tababarnaa macalimiin fara badan oo dumar ah baanu soo tababarnaa. Iman doonaa tababarkaasi markaad leedahay caqabadahan bishii aynay imanayn waxbarashadeedii waad sheegto qoraalbaad u sameyseen, sideeba inantu kuugu soo bandhigi kartaa inay ku jirto xilliyadii aynu waxbarashada diyaarkaana u ahayn? Runtii waa su-aal aad u fiican. Waxa weeyaan waxay usoo bandhigaysaa waxaanu sameynay waxa la yidhahdo gudi ayaanu sameynay Girls Club ama Girl Empowerment Forum gudi la yidhahdo waanu sameynay. Gudidaas waxa weeyaan waa 10 hablood oo iskuul kasta ka kooban, klaas kastaba inan baa ku jirta. Inantaa ku jirta way og tahay hablahaas, way is og yihiin, way ogtahay klaaska
إن حبلها كوجو تشراء إن سيدا محاضي إن أي واحد برشدو دي محاكل عينا تاس من قارة وجب حسا محنون بها يوجب حسا موالد كي بقى يريها تجن سكول كي وأكت هاي إن تاسية دا أوه كلاس كا حال ده هو جوردن كلاس كا يجاو ده تنا قل خاصة كشران خميس تي كشران أما نص ساعة هاي كشران ده تنا مرك الشران بين محاضي صوبن دكتاينا كستاوا كلاس كي ده واحد كدا عي يعقبها هايستا ده تنا أنا جينا لاي مادن إن وحي سو جدبيان حفيسية ده قبلة ده سو جدبيان هدي قبلة ده شجان هدي مقالة شجان أنا جينا سو جدبيان كدي بده ده تنا حل كيبا محاضي أنا جونا أنقرنا هدي ده قاله لا أنا هايستي إن ما ملها الله هذا لنا نكون رانا وقدر جينا تفري أو سي وح برشاد وسي وضطه إن وح برشاد مركا حلاقة ديجا بلا العقبة لاقة ديجا هدي صالحان إن أنا كت ما ده قبلة ده كلا أي عقبة ده برشاد قبسته وأنا كع ونايا ده كام عدي كدي جنسي إن رانا ده إن تاسي مقالة كتمدا وح برشاد يسوي وضطه إن واحد وقدر تفري مركا ساسا وح برشاد لاقة ديجا إن فري إن سيدو كلا وح ترتا برنامجيو وح برشاد أهو لقوا عاونة ترتا حبلها إن إمي كواحد كتير سيستم كوسعر ده وحبرشده كون حبلات أو وحبرشده ودو أي فريت هاي أو قبلة ده بريجة يكون حبلات أو وحبرشده إن أي فريت هاي أو قبلة ده قلبيت كاه مركها واحد عدا إن شان يعرفتن حبلات كلي يكون حترتم عاصمة ده أو إسقلي دي أي حبله هو قدرة أو تقبلناين أما وحبرشده ودو أي وجبحين لعجلة أندرتيد أي يكون كتير إن waxa jirta maxaaday in waxyaalo farbadan oo hablihi lagu kaabayo lagu caawinay laakiin muhiimada koowaad waxa weeyaan inay hablihi inay wax bartaan dalku weeyaan muhiimada koowaad waxa weeyaan hablihi inay helaan waxbarasho een goob kastana inay ka helaan waxbarasho een waxbarashadina aanay ku noqonin caqabad ay noqoto waxbarashada mid iyada soo dhaweysa oo ay waxna ku fahmi karto waxna ku baran karto wa hagaag een maxay tahay waxyaabaha ka caawisan gabdhaha xilliga waxbarashada een waxaan ka caawinaa inantii in waxaan soo sheegay in laga caawiyo xaqii fiigi een in laga caawiyo xaqii een haday noqonayso aqoontii inay waxa jirta qofka bil'aadanku aqoon ahaan mar buu fahmaa dadka qaar kood maskaxaan marka la eegayo ama mar labaad buu fahmaa ama mar saddexaad buu fahmaa marka hablihii aan awoodin aqoontii macallinku markii ugu jiray xisadii inay degdeg u fahmaan gali ka dambe dib loo soo celiyo markii xilliga foonfoorka yihiin si casharadii dib loogu soo celiyo waliba iyagaanu siinaa doorashada aan ku nidhaana soo doortay maadadaydu ku adag iyo macallinkad ugu jeceshiidin deetana maadada ugu adag bay doortaan maadooyinka ugu adag markay noo soo liisgareeyaan iyo macallimiinta ay wax ka fahmaan iyagu ayaan dabadeetana u keenaa geli ka dambe wax loo dhigo wax loo baraa oo loogu soo celiya casharkii subaxii dhigtay maadana gelikii dambe loogu celiya si ay u fahmaan oo ay hadhow toole imtixaankana ay record fiican ay keenaan wa hagaag een maxay tahay kalsooni darrada haysata gabdhaha xilliga waxbarashada een runtii waxa een role modelka waxaan u qaybin karnaa ilaa shan qaybood baan u qaybin karnaa ayaa kalsooni darrada keeni karta iyada laftarkeedii aan horta isku qanacsanay inanta laftarkeedii aan hankeedii aanu een ama confidence kalsooni buuxda aan iska lahayn oo maaragtay kalsooni buuxda iska lahayn inantii aan haysanin dad role model ah oo ay ku dayato oo fara badan wayn haysanaa dad badan oo role model ah laakiin si dad fara badan ama deegaanada miyadoo kale ma haysato ma hesho waayo dadka miyigu hablaha miyiga jooga oo systemka waxbarashada ku jira dad TV-na ma helayaan qaarkood baa raadiyo haysanin marka ma garan karaan dumarka role modelka maanta caasimada Hargeysa jooga ma garan karaan een taasina waxa weeyaan waa qayb labaad qayb saddexaad waxa la oran karaa in inaan marka la eegayo macallimiinta ragga ayaa ku badan waxbarashada marka la eegayo macallimiinta dumarku ku yar yihiin een sababtaasina way keentaa oo kalaasyada qaarkood ba badanaa ama iskuulka qaarkood baanay jirin ba wax macallimaad gabadhi baanay jirin een iyada laftarkeedii oo dareentay inay ka khajileyso oo kale markay waqtiga suuliga kale u baahan lahayd ay tagi lahayd oo kale ka khajileysa iyadiyo dareemaysa in inaan aqoon la'aan inay hayso oo aan aqoontan isle ma baran kartid iyada laftarkeedu ay isleedahay marka shanta qodob baa ugu muhiimsan oo ugu waaweyn oo keena inay habluhu ay waxbarashada ku kalsoonaan waayaan ku kalsoonaan waayaan maalis oran karaa waa caqabad xagga waalidka ah maadaama aan waddankiina jirin in ay waalidku intii ilmaha la sheekaystaan ay
ويديان هبيهاو حوج عدي هاي من وارهم تحسنا وي وي كقيب قادن كرتا أو وي كيني كرتا ووالدكو وحويان والله لف دبرتكو بادو ويان مركل إيجي وحبرشدة إن وحلاقي بس دح بلاقي بيا إن وحبرشدة مركل جوتشرو المو حكيم من يقيس قيس قيس هادو وحبرتي المو حهلي يا سكول كين وحبرشدة وكهلي يا إن وحبرشدة وبرتي هادنا دبي حقوق اللي بلشدي مركل حلا دا start from the home school then community بلشدي بدي تنادي بقول سعي صدق هذا كان شربوا مرايا مركل إيجي مركل هادي المو هي هو يدي يا أبي هو أنا وحبرشدة قبل وهايستو بلشدي وشاهلنا ولا تشوجو تلميه وحما برانايو أقبضها وجوا وين أنت بدن إذا جل إمتى وحبر شذا كبدها محيين أقبضها وجوا وين أنت بدن هستا مرك مية مجال إنه كلا قيبين لنا مية جواح هستا إن أنت دق دق لو كرسدو هيا يعني أقبضنا هستا وتها يعني مركوكا إن لقاليه أو أنكو في اللين أو إن أنت أنكو في اللين إن يدون هستا مية أو كلا مركو قبل كده عوا مدو marka ma haystaan een solar ama iftiin ma haystaan inta habeenka ku soo jeedo wax ku akhrido een waana de noolo noolo ku dul noolo een subxiina wax bay baranaysa galihi damana xoolahi bay raacisa marka een waa in marka xawayaan een taasina waa wax weeyaan waa caqabad een magaalada marka la joogana hablahi inta badan caqabada haysta waxa aan u aaneynaya een facebook een ayaa waxaan aanaynaa oo aaladan internetka Facebook la yiraahdo waa caqabad runtii ku soo korodhay xaqii waxbarashada een oo social media hordan een waxa weeyaan waqtigii loogu talagalay in waxbarato waxay kulminaysaa inay een social media hini ku jirto internetki ku jirto inay inantii aanay hankeedi mustaqbal aan u gaarsinay inay maanta halkan ay taagantayna hore ugu sii socoto laakiin si caqabad kasto jirtaa sidee loogu gudbi karaa meesha taala een miyada waxaanu la gaarsiyay solar far badan baa la gaarsiyay oo iftiin ah ay wasaaradda waxbarashada ay gaarsiisay oo miyada ah in qaarna iskuulada loogu xiray qaarna guriyaha baa loogu geeyay in kuwa aadka u sii danyarsan in xitaa feenuusna aan awoodin inay haystaan kuwaas loo qaybiyay oo gobolada dalka oo dhan waa loo qaybiyay solartaas loo qaybiyay si ay wax ugu bartaan wax ugu akhristaan sidoo kale inay helaan dumar far badan oo macallimiin ahna waa loo tababaray een inay hablihi in ay ku soo dhiiradaan waxbarashadeena waa tan xafiis gaar ah loo sameeyay oo xafiisyo gaar ah loo sameeyay gobolada dalka waxa in waxa jira toobarad bixisan waxay ku saleysan yihiin toobaradaasi een toobaradii waxa weeyaan in inanti waxaan la caqabada haysataa waxa weeyaan ragii oo een maxaaday macallimiinti oo rag u badan iyo maamulayaashi oo rag u badan een waxay dalkaba ka ahaayeen een 1918 maamule oo dalka ay 16 kaliya maamulayaal dumar ahii ay kaba jiray ma dalka een waxa lagu soo kordhiyay marka mas'uul kara waa aqoon yari haysa haweenka maya een kulli way jiri karta aqoonta een laakiin si hadana iyagii baan hal lahayn oo waxay doonaysaa gabadhii macallimada in macallimadeeda si joogto cid dhiri gelinaysaana runtii een kolkii hore ma jirin laakiin si ay uga baxdo aqoon la'aantii waxa aan u sameynay in toobar baa la siiyay leadership management ah oo een si maamulo u gaari lahayd ayaaba xirfadda maamulka iyo maaraynta ayaaba lagu toobaro jaamacadaha dalka ayaan ku toobarnay een macallimiintii intii alaala intii soo codsan kartay marka intii soo codsatay waxa ay 3 ku tambay hayeen 3 ku takii waxa loo baray xirfadda maamul iyo maarayn ayaa loo soo baray een dugsiyada dalkana si ay 16kii hore jiray ay 13kan ay uga mid noqdaan kuwaas waa lagu soo daray toobarada kale la bixiyay waxa kamida in hablahi iskuulada joogay ee 10ka hablooda ku soo sheegay ee aha in class walba inaan laga soo qaaday in loo toobaray inay inantu ay yeelato in han inay maamuli karto iskuulka ay joogto inay classka ay dhex joogto maamuli karto inay maxaaday in hablahi ay isku duubnaan karaan inay isku soo dhaweyn karaan inay wax wada qaban karaan inay yacni halkan maanta ay taageen hore uga sii socon karaan in toobaradaasna waa la bixiyay sidoo kale hablahi in toobaro kale waxa la siiyay macallimiinta ah oo in hablahi secondaryda ka baxay in waxa jira kale iyagana naftirkooda toobara la siiyay oo sidii ay u noqon lahayn macallimiin ay u noqon lahayn dugsiyada hoose wax ka dhiga macallimiin in tii hore joogtay ee dumarkaana toobar baa la siiyay si ay xirfadii aqoonada macallimo ay maxaa u sii wado imikadan naftirkeed wax ku jira macallimiin farabadan
ayaa sanadkan iminka tababaro ku jira oo qaadan doona diblooma qaadan doona laba sanadoodba ku jiray oo loo kala geyn doono gobolada dalka oo dhan loo qaybin doono insha allah laakiin hablahu markasta oo ay waxbarashada heerka macallinimo soo gaadhaan ma gaadhaan heer jaamacadeed maxaa ka hortaagan waa aniga kuu sheegay kuyidhi waxaba kolkii hore haddii aanay han lahayn maanta waa inay han yeelataa shalay halka taagnadde maanta inay taagnaata ma marka waxa weeyaan inantii waxaanu geynay heer ah in nantii maadaama macallimad ahayd say maamulbuu noqon lahay siday u soo gaadi lahayd heer agaasime heer wasiirna hadhu tolay u noqon lahay yacni waxa weeyaan qofku inuu han yeeshaa muhiima markaasay hawlahan dugsiyada sare maamulka ka ah amba iskuulada hoose han ma laha mase iyaga ayaan rabin inay dhaafaan heerkan ay maanta taagan yihiin maamulka iskuul laba loo qaybinayaa iyadii oo aan lahayn han oo aan rabin inay halkan maanta taagantahiin hore uga sii socoto iyo environmentkii ay ku nooleyd oo ah inaanay aqoon waxa muhiimadda waxa weyaan halkan waxay ku gaari karta waa aqoon aqoontii waa inay heshaa markaasi ay u hesho waa in jaamacadihii la geeya oo idee lasoo baraayo leadership managementkii waa in lasoo baraa sida iminka saddexay ku takaasoo kale marka iminkadan waa kuwan ku jiraan si ay macalimiin ay u baran ay u noqon lahaayeen barayaal aqoon leh oo ka fiican barayaasha hore ee ragga wahagag ayaan in waxaad ka socotaa wasaaradda waxbarashada waxaa jira haween iyagu aan maanta waxna qorin waxna akhriyin iyag laftigooda qaab cankeeda la kulantaan runtii waxaa jirta department u gaar ah baa jira oo agaasimo u gaar baa jira oo ka shaqeeya dhinacaas ka shaqeeya geli ka dambe waxaa la baraa xirfadda dawaarka iyo cunto karinta qorista iyo akhriska ayaa la baraa marka waxay iskuulada ayaana maxaada dawliga ah baana geli ka dambe ay kusoo noqdaan waana waxaana jira maxaada todoba family life center ba caasimada ka jira gobolada dalka oo dhanna way ka dhisan yihiin waa waax gaar ah oo la yidhaahdo waaxda waxbarashada dadban ama waaxda waxbarashada dadka waaweyn marka runtii waa waax gaara weeyaan oo ka shaqeysa sidii waxbarashada gabdhuhu ay kor uga sii socon lahaayeen oy han muxuu ahaa hablihiina ay u noqon lahaayeen qaar mustaqbalkooga u fog yahay wahgeeg waxaan kusii soconaaba gabagabada barnaamijka haweenka waxaan jeclaan lahaa su-aasha u dambeysa maxaad kaga faa'iidaysan lahayd adigoo la hadlaya hablaha jecel waxbarashada hablaha jecel waxbarashada horta waxaan leeyahay hooy waalidiinta waxaan ka codsanaya inay usoo diraan goobaha waxbarashada hablahooga si ay waxbarashada usii wataan oo meel fog ay mustaqbalka u gaadhaan markale muxuu ahaa iskuulka markay imaadaana waxa weeyaan inay hablihii ay waxbarashadii u tafaxaytaan sidai uga haqabixi lahaayeen waxbarashada ay u baran lahaayeen mustaqbalna u yeelan lahaayeen fog runtii anaguna ka wasaarada waxbarasho ahaan waanu garab taaganahay dhinac kasta oo baahi ah oo waxbarasho ah oo gabdhaha ku imaada waanu garab taaganay hiliyo hoboon la garab taaganay laakiinse waxaan ka codsanaynaa inay waxbarashada ay sii wadaan oo halka kuwa maanta ku jiraana ay halkaa kasii wadaan kuwa aan soo gelin waxbarashadana inay soo galaan akademiga waxbarashada ee cusub sanadka insha allahu tacaala wahagag daawad yaal intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii arrimaha haweenka oad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga sub t v barnaamijka waxaan ugu mahadnaqayaa dhanka farsamada iga caawiya cabdirashiid jaambiir iyo weliba xuseen oji waa anigoo hodan bahdoonaa dhammaantay dhammaantiin waxaa idigu dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu